Tobiya ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ee PSF ayaa subaxnimada hore ee saaka magaalada Garoowe ee xarunta Puntland waxay ka bilaabeen olole lagu nadiifinayo wadada 30 ee Garoowe, wadadaas oo ciidamada PSF in muddo dheereen ku wadeen. Ciidamada ayaa sheegay in ujeedada ka dambeysa barnaamijkan ay ka wadaan gobollada Puntland ay tahay in shacabka Puntland ay ku noolaadaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha, kuwa ay ka mid yihiin nabadda, caafimaadka iyo bay'ad qurxoontana ay ka mid tahay. Barnaamijyada horumarneed ee ciidamada PSF ay u hayaan bulshooyinka Puntland ololaha nadaafadda iyo dhiraynta jidka 30 oo ciidamada PSF ay si wada jira u wadeen ayaa waxaa soo dhaweeyey shacabka qaybihiisa kala duwan, iyagoona shacabku ay ammaan iyo bogaadinba u jeediyeen shaqada culus ee ciidamada PSF ay bulshada u hayaan. Ciidankeenna ee PSF mamnuun la hadcelinayaa oo hadda jeefaha ulan inay xaafadda iyo laamiga iyo jidka 30 bidicdiisa ka shaqeeyaan nadaafadda, gelidda, maxadiraynta xaafadda, nabadgelyada oon ku seexano oo ku habsano oo ku seexano oo maxay ato aad iyo aad ay amniga noogu sugaan habeen iyo maalin baan usoo noqon u socono baan kuma had celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baan u celinayaa ciidanka ee SK Shabakiyaha ciidamada wadooyinka ciidamada ciidanka wadooyinka bilicda wadooyinka hagaajiyaan maadaama aan magaalada aan dareemada boobasheer ku yimid laasaaro tan ka yimid marka maasha Allah aad iyo aad baad u fiican tihiin waan idin ku xambaareynayaa anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku ganacsada gobolka Sool waan soo gaaray marka aad iyo aad baad u mahadsantiin waan idin ku xambaareynayaa heer Sool waa gaarsiin doonaa marka iyo bilicda iyo quruxda aad wadaan waan idin ku xambaareynayaa aad iyo aad baad u xambaareynayaa waxaa lagu ogaa difaaca dalka inay mortarada ama nadaafaha xuduudaha dalka difaacaan laakiin waxay ku darsadeen inay gudahana difaacaan inay deerasanayaan intaasaa barakeed oo maraba lagu beeray gaalkacyaa laga beeran karo laga sameeyey boosaasay ka bilaabay markii hore maanta magaalamada Puntland bay dadanba ka wadeen dhammaan adarkaysa qaabka ay u beereen mirtii adoon lahaa boqolkiiba boqol ciidamada ku dhawaa maxsan yihiin waaye dadka way marka dadka wadadan isticmaalaad ka mid tahay bal ka waran dareenkaaga dareenkayga Soomaali walbada aan ku qabteen qoliseenta magna may sidii ee soo gudbiyay in ee sii wadaan oo ku jira hadana isticmaalinta tan kore oo afar raasay intee erid dadka ee dalka diinta in shaqayaan bulshada ee ee qoliseenta qodob doonta ciidamada difaaca Puntland ee PSF ayaa waxay sidoo kale dhireen iyo dib u habeyn ay ku sameeyeen qaar ka mid ah wadooyinka magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garoowe iyo Galkacyo.